Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan war kalamaan ay dadkii aad waad diiday waxaan rabaa inaan xasharaadka iyo dugaagga ay dasaare dhageyste qanda iyo shimbira qaqla iyo qalawla soo yaacay un reiska qulaha faqtiyo qarandi meel taagan quraanyada harkii qololobto duurka qoodeysa oo taqoota qolay ilma quba madawaada qumbillaaga qaqama baddo dhaxanta qawriira yahaas qaata quusa lumbada qaba ogo jiita arji qana qor yara ator goranya qob dheera ba farxayna daayir qablama kolay qashaaran kashintada quwax iyo haday qaba ku soo aado qalbaxyada u kala daadi soo quruba meel geeyda quratiyo qalaal xisin dhaha qalax ka sii hayda jiir qoda abuur koolumkan qarinay oo duugnay qun yar meesha kala soo baxo qadiyo beereyda qaniin iyo kudkudahaas iyo qaatilaa kacaye qormacaaya qowl iyo intii qadafna gaarsiiday ama qaranka soomaaliyeed qoorta uga duuban qorshahay wadaan iyo haddaan qira xumaantooda dad qabyaalad ay madax marto qayliyaa jiree nin qaldamay qabiil iyo intaan qoys ku daba joogno dowladnimo qabkeed uma fadhiyo qaabka ay tahaye mikrofoonka qabo yaan murtidu qiira ii dilin waa bisla gareeno qalad ninkii galo waa qasaara qandan nin haysa qiyaas male warname oo ilaahay agnaarisaanin sayid madaxaydar weliba ka dheega jiray qabiilkaynu aasna qabrigiisa loo dhacay ku qaaraabtayaashii ayan quusan weliyo haatan soo qufaaya aryaamadeeyo waxaad ka tagtay dadweynihii qumanaayo qiradii iyo dhiiggii xagee baad ku qariseen waraadna cabdulla waxaad ka tagtay qurunyaaf meeshaar waydinku qarsoon yihiin waxna soomaad qabataan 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 waxna soomaad qabataan war kala maaray maanta waxaad i soo xasuusiseen intahaanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay qalabka waa sidaynaaye war heedhahay idinkoon isdaalin waxaa la yidhi qaran aan ummaddiisu qalbi toosan lahayn oo qabiil uu kala geeyey quraan saarid ma yeelo aryaanaha waxaa kaloo la yidhi soomaaliyey qabyaalaada idin qaribte quraan miyaa idin qaba qabyaalaada idin qaribte quraan miyaa idin qaba warwar ma haysiini madowgii musharixiinta waxay dhaheen waxaan socda doorasho ma ahan aqbalina mayno daacadu hadday jirtana waa in la soo bilaaba hadayako miyay dhaheen marka xaaladdu waxay u muuqataa dib baa loo noqonayaa wala noqonayaa war shamsay waa ku ogahay mucaarad qarandumisaa tahaye guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaruhu waxay isku raaceen doorashadu inay socoto marka dib socod loo jooji maaye horaa loo soconayaa wala soconayaa warna miya war ma haytana puntland magaaladii boosaaso hayti iidinkii foolkafool aan ishor fidhiyan warmadayo bay dhabaan kugu ogaa inaad ka soo warante gormaad boosaasale u gudubta wartii amoomona goradaasoo unu meel welba roogne deni iyona ilmadiyaana luguntaan iska jaran odayaalkii dhagankan deni wara ku diidiya leeri langhaliinkoona tuuga umale ilmadiyaanan iidinka maxaysada goran eri madeeyow hadda waadigii lahaa meel kastaan joognaahe boosaaso ma ka soo barakacdeen mase weli waa joogtaan dadweynihii qumanaayo qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen war adduun iyo dal midna war kama haysaane adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban war cabdalla war baan wadanaaye baraasa naga joojiye big brother abiy axmed tigreegii wuu ku tuntay hadda buudkuu la maray war kalama yaale tigreegana gobolladii ay horay u qabsadeen dhammaan waa laga saaray hadda big brother abiy axmed xaaji cali wuu guulaystay ojoyl ooyow oryo aman dheere odyay dhiibidi warmadayow saad sheegayso haddii hore ma codaysay xaq bay u leeyihiinoo waata la yidhi waa adkaadeen laakiin tigreegii waxay leeyihiin weli ma aanaan quusane taatikadan bedelaynaa war qarandumiskale indha caafimaad qaba waxba ku eeg ina tigreega gobolkooda wuu dhacay waana sii horay loo yidhi haddii uu baciid jabo mahaweysta boode haamboosa yaan laga toline warshee larow itoobiya inay isku mashquulsan tahaan oo roono inay kala adkaato bani nooguma jirtee tigreegiina waxay dhaheen ibadaayu tigreesa antakiinay calaamay ibadaayu tigreesa antakiinay calaamay aryaan bislow ma waxaadna tiri tigreegu canjamiicay cilaansheen war cabdullow rais madaayo
تغريغو عن جميع اي لانشيل مين نتير ور بالله ايري ما ما كودين ار عبد الله ملاي ايرينغي هوبا فلاس كوان كامر ويلك ويديسوي مديو ملاي بنا ميمات مخالنا كنتي ملاي بنا ميمات ما مخلي ميا ور ور ما هيسينه رئيس الوزاري هور عمر عبد الرشيد او مدير دلك كما قنا ايا مركو دلك سو لابتي هوري دايره كبلاباي وحونا يري ان ان ترتمان ربي مرشحين تكو بيرو لكن مركان اركي سيداي وحو سخدان وان كنيه جبي دورشدا بس ما ليمان ميا ما حجرا ور دورشدا اسك سو مسك دبعيسا ما لو داي دسك تولد هيا ور ميشه بقرتو يلا اسك فدينا يا ما دو ملايس تلا ما ونرتا ودي تيرنا وجما ور عبد الله ما خا كو دحي وا ايدنكي دي جيري حورتين نكي اروس اديركين لي واي ور ميا ور علوس ايدن هيا انا والي هيا لها ور ورك عصبه نو هيسا مواليا ور نيك والدها كدح جلين ور هيدنا بسوغد وحي شيكتي هل يشلي 10 سر قالوا الشباب الين مقدسه كو ويررتي 12 كم بدنا اي دليل ور ما فيسبوك او كدحي ور مقدسه انغا شغنا يا دغالك خاغي بو كدحي ما شبيلوينكا ور شبيلك عنيه يد وحي شيكتي سراكيشي شباب قام بشنيت انا مقدسه امان نقن اني حاله مقدسه كو دليل ور مشرح مدحوين عبد الرحمن عبد الشكور وحو يري 12 سر قال دغال لو دلي ما قرصومين ميان نمن كان لغا فيلا كرين doorashadi xalay lagu kala baxay madaxweynihii la doortay waraadinku waxa taqaanan dagaaladii hore qoryaha la isoo adeegsan jiray soo ma dhici karto daran aan dhawaaqeeda la maqleen in loo adeegsaday nimanka warriyada madax dagaal ay kamid tahay qaran dumisiyo qoryaaf meeshaar waydinku qarsoon yiin waxna soomaad qabataan waxna soomaad qabataan war murshaxiinta kursi uu kula dhigan taliye xiliban yaasin farey handadada ku socota la yiri ma lagu dhaalman raba war waxa la yiri nin libaax ku yaryareeyo madax ku yoosiyoos leh war maadinka si baqan gelinaya aryaadaha warkiyo kooban talaan taabiya xeleen turuq ya xuku toosime talaan taabiya xeleen turuq ya xuku toosime war kala maan anigu waxaan dhihi lahaa hooteysiga tuugmadii hoos wax ugu sheega hakeeyo dulqaadiyo intan samir ku hoosaasay hooban geed qarariyo intan dacar hanbaysay hasa wabeenadkiyo hoga tusaaleyntu hurweeyta maahay inaan dad ugu hoosaayo shalay wixii halaaban rabay inay hagaagaane allah yaan haddii cirata dilinta lama haysane lama gootlo hunuka samadii dulqaad wa ku dalni tan kala ma haasin abdullah dabka soo qaada hadii uu dulqaad ku dhibaayo alleen ka alla saaxas ay gelinni mugwani aryaada war ma haysin mucaaradkan ad sheegaysin habadu kama jir waxaan la yiri mugi baaris dheer lagu sameeyo lama nin kali aha mucaaradka ah war abdullah walaa soo musharixiin ajilitaan miyay wadaan war sanadka waraabe u taagu u badan yahay aryaada warka waa ku soo dhex boodi jirteena lama nin waa الحقيقه ان المعارض رسمي يهين وحين كلا يهين حسن الشيخ محمود يا عبد الرحمن عبد الشكور انت كلا ساكو اجر من مدحور دن ام حيرمه او دي سقد دحنا وها لا شيغا يا كو كلا دومها يا ان قار ال سيد فهد ياسين اكتي زوجك جو اسكو يريهن هران وها لو يني لوخ لوخ منو لازم لا من سماها ولا عقدي كان بك مي يكربن ما يمد كست انيق مدح وين ايغا دق او كو توقتما ور ملكيلو هذا ما مد كلو كان سربا بغفنا بر ورنمي او شرى يا مانتا واي سوغيين بري يا صادم بنا واي سوغا كادونتا هديان لهلين قف اسغو خلك هيا انت تناسل امدا سدا عدا وحو قيبيا سنن فاشخن وليد ما دما دونتو وربيسلو وهي لاغو هون غوبو دمو هي بي ليه هي دلكينو نا هلاك سومر يو هلن علاديده اديغان حبسامين ادان لاغو هجومين الله تعالى توفيق ابون لاغو هشيا نينكا اوغو ال ديربا ها دتكا اوغو ايان دار وريا كو شيغي سغر مو سؤال كدن وحان لا لا اركين با ها اسغون اموغده اهي اه مسكح ذا لغابا روبي وركل ما ري تلا وا هوغتي مقلا هدي او دقي هغي لهي هوغا كو اوغيي هادلنا وسن دغنسيني وا هولن فودودين هي هات هي هات وا وحو هما ياهي هلكي اي دراد بشي يوم له الماماه هل سانه مو tan ka hurdi waayahay kol hadaadan hurin oodan hanan waa huq iyo ciile allah wiyan haday cirata dilinta lama hayaan war shamsi ala halka laga daa hoganka qaran goox isku raaci qoondada hubey ku in lama taabtaan tahay aryaana kala maanay warkiyo kooban hadaan waahan lugu he
ماشين هدو قف لوغو هيلما هدو واحان لوغو هيشين هدو قف لوغو هيلما ورسياسة دي واشاية عياري كوبادة عاكتة دقمين كو قبل كبنادر ميلا ديجي مريان دادوينه قمنا يو قيردي يديكي حقي بعد كو قاريسين عريانا والميسير مدحيني أرجنتين بساس نما لو إذيوان لصوحيرة ورسو مالدو بساس كيبا دورتاه ميادن مغل تركي ودوفان ذا كدعي ورمضح وينها لصوحيرة تشاقسين طل ملمية قبيل كيساوي شمسا يقنردي صوماليا إساء الله إله عديق أنا كويسي وحان مغل جرما ساقان بحق بن محاب ببعد لا تاقي ورياد دوتي خيل لما روية دلكين دنع كراع ورداد حقال لغو هورا أفر يلا با تنصح ساسي إنه وريرين أيان أريا أول حملي أغلق سيرو قبل كبنادر أوي قبل اللينة أوي وحيو دنبا دلك وشغي وانتي عمو جوجي دبكا ودي يا سدو سنه لفك جنا ودي سنه نبدا مو دي هوي غرس دي تكلوا ربا هنا اريا